fursan uu nagaaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka 5 somali tv magaalada nairobi. waxaa haata stuudiyaha ay kula sugan cabdirashiid cabdi jaamac oo ah gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga wadani ee somaliland oo maalmahan hoola shaqo u joog magaalada nairobi. aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkay maxamed iyo 5 somali tv sidaad igu marti qaadeen barnaamijka duhursan. cabdirashiid, waxa aad inooga warantaa sida ay u dhacday xafladii qalinjibinta ardayda jaamacadda camuud ee maanta? sidaynu la socono maxamed, maanta aynu ka daawanaynay tv-yada iyo baraha bulshada, maanta jaamacadda camuud ee magaalada buurama ama dooxada camuud ee duleedka magaalada buurama waxaa ka dhacday qalinjibinta amba qalin bedelashada ardayda dufcaddii 19aad intaay jaamacadda camuud jirtay. jaamacadda camuud sidaan la socono waxay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn amba warshadaha ugu waaweyn ee ardayda soomaalidu ka soo baxda. jaamacadda camuud waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee soomaaliland laga hirgeliyo 1979 amba 89. jaamacadda camuud intaan jaamacad ay noqon waxay ahaan jirtay dugsi sare oo 1950-yadii laga hirgeliyo dooxada camuud oo jaamacad magaalada buurama duleedkeega ku taala. waxaa kasoo baxay jaamacadda camuud ama dugsigii sare camuud saddex madaxweyne oo somaliland madaxweyne lasoo noqday. somaliland shan madaxweyne ayaa soo maray, saddex ka mid ah jaamacadda waxay kasoo baxeen dugsigii sare camuud. jaamacadda camuud iyagana waxaa kasoo baxay wasiiro dowladda somaliland ku jira iyo soomaalida kale meelo badan kasoo shaqeeya. marka jaamacadda camuud waa jaamacad facweyn oo waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn ee dalka ardayda soo saarta. marka anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya maanta, waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda difcadda 19aad ee ka qalinjibisay jaamacadda camuud inuu ilaahay ka dhigo mustaqbalkooga ku guuleysta. mustaqbal dheer baa sugaya insha allah, ilaahay ha koosto. khudbaddu madaxweyne muuse biixi maanta ka horjeediyay xafladda jaamacadda camuud ka xisbi ahaan wadani, sidee u aragtay? walaalkayow, madaxweynaha somaliland waxa uu ka baxay dugsigii sare camuudeed saddexdii sane ee u dambeysa xilka hayna, waxa uu kasoo qayb galay saddexdii qalinjabineed ee jaamacadda camuud 2018, 2019 iyo maanta waynu joogno 2020. madaxweynuhu saddexdaas sane uu kasoo qayb galay qalinjibinta jaamacadda camuud iyo weliba jaamacadaha kale ee aynu la socono ee somaliland uu ka qayb galo ee u dambeysay jaamacadda hargeysa, waxa uu ka jeediyaa khudbad inta u badan dadku marka ay daawanayaan u badan dhibaatooyinka waddanka ka jira, u badan dhaliil uu u jeedinayo institutionada waddanka oo ka mid tahay waxbarashada. maanta khudbaddiisa waxaa ku jiray qodobo aan aad loo yaabay. waxaa ku jiray qodob uu jaamacadaha ku canaananayay, waxa uu lahaa jaamacaduhu waa inay tayeeyaan ama ay tayeeyaan oo ay taye u yeelaan tacliinta sare. wasaaradda waxbarashadu maxay qabanaysaa marka uu jaamacadaha madaxweynuhu dhaliilayo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare la yidhaah, maxay qabanaysaa? madaxweynuhu waxa u arkaynaa inuu dhibaatada isaga haysata problemka isaga xukuumadiisa iyo institutionska uu taliyo uu madaxweynaha yahay amba shaqsiyadiisa haysta inuu ardayda u jeedinayo. waxa uu kale u sheegay dhibaatooyin badan oo ka mid tahay COVID-19, waxa uu kale u sheegay dhibaatada ayaxu ku haya waddanka, waxa uu sheegay khilaafaadka dhulka ee kusoo badanaya dalka oo ay dowladdiisu intan ay joogto uu aada u batay. waxa uu sheegay madaxweynuhu salaadiinta waddanka oo tirabeel noqday sidii loo maamuli lahaa. madaxweynaha lagama sugayn inuu dhibaatooyinka isaga haysta uu ardayda u sheego. ardaydu waxay ka rabtaa inuu madaxweynuhu tuso waddanka resourceka ku jira sidii looga faa'iidaysan lahaa. ardayda maanta qalinjibinaysa 16 sano ay soo baraneen, qaar 21 sano ay soo baraneen, qaar 17 sano ay soo baraneen. waxaa laga rabaa ardayda ka rabaan madaxweynaha amba dadku ka sugayaan inuu madaxweynuhu dadkaa jid u tuso siday uga faa'iidaysan lahaa khayraadka waddanka, siduu dadka ardayda maanta adduunka ugu horreyso ee adduunyadii waxbarashada ka soo baxay ee adduunyadii caalamkii la shaqaysanayay ee dhibaatada badnayd ee problemka ahayd ee opportunity-ga lahayd. madaxweynaha waxaa laga rabay inuu ardayda qalinjibinayso tuso jidka ay wax ku raadsan lahayn. lagama fadhiyin madaxweynuhu inuu ardayda golokafuul iyo dhibaato waddanka ka jirta inuu uga sheekeeyo. khudbaddii sanadkii hore oo kale oon aad u dhegeysanayay maan joogin, waxa uu ka sheekeynayay waddanka inuu amni darada iyo wasaaradda amniga inay ku bixiyaan lacagta ugu badan. ardayga soo baxaya maxaa ayax ka khusay, maxaa amni ka khusay, maxaa ka khusay COVID-19, khilaafaadka dhulka maxaa ka khusay? ardaygu iminka wuxuu rabaa shaqo abuur buu rabaa. madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu ardayga u sarreeya qaato, waxaa laga rabaa 10-ka arday u sarreysa inuu qaato,
waxa laga rabaa inuu ardayga jaamacadda afka ardayda ku hadlaya inuu dhirigelin uga dhigo ardayda kale uu ku yiraahdo qof walba jaamacadda ugu sareeya waan qaadanaya si ardayda dambe sanadka dambe ay u dadaalaan maanta madaxweynaha waxa soo dhan wax Alle wuxuu ka sheegay ma jirin problemka iyo dhibaatada waddanka jirto isagoo inuu xal yahay oo wixii loo doortay ahayd ayuu ii sheegay marka xisbi ahaan aad baan ugu xunnahay waqtigaas uu ka khasaaray maanta dhalinyarta waxaan leenahay madaxweyne sidaa isku dhaano dib isugu noqo waa sidee xaaladda guud ee deegaanada Soomaaliland ee maanta ku sugan tahay maxamed horta maanta nin ka soo maqan waddanka iyo nin waddanka joogaba xaaladdiisu uu ogyahay maanta waddanka ama dowladda Soomaaliland 30 sano ay soo jirtay 30kaasna waxay ku soo caanimaalaysay ugu yaraan haddana aqoonsi haysan inay dadka Soomaalilanta Soomaaliland aaminsan ay ku noolay inay baruur ku ahaayeen Soomaalinimada dad dhalinyaro waxa jira adduunyada daafihi kala joogay oo Soomaalinimada qalbiga uu ku haystay aqoonsi waxay uga baahnaayeen buu iska yaraa maanta waxaad arkaysaa in dadkii Soomaaliland ee dibadda joogay amba waddanka dhexdiisa joogay inay iimaankii Soomaalinimadu uu ka yaraaday sababtuna waxa weeyaan dowladda maanta joogta dadkii way nacsiisay dowladnimadii waxay nacsiisay cadaaladdii bay nacsiisay maanta meel walba minbar ilaa galbeed Soomaaliland ilaa dhexda waxa ka soo yeeraya cabashooyin kala duwan maanta xukuumadda hadda 3 sano talada haysaa waa 3 sano oo dalka ka khasaaray waa 3 sano oo qabyaaladdii biirtay 3 sano shaqalaantii biirtay 3 sano waxa weeyaan dowladnimadii Soomaaliland hoos u dhacday nabadgelyo Soomaaliland way haysataa nabadgelyo way haysan jirtay laakiin wixii kale haysan jirtay waxa ay isku duunaan bay Soomaaliland haysan jirtay isku duunaantii Soomaaliland maanta ma jirto kolba cida madaxtooyada joogta bay Soomaaliland dhab ka tahay dadka maanta anigoo kale soo xisbi macallada ku jira waxa laga yaabaa in dadku u dhaan dowladda dhalinaysa anu dowladda ma dhalinay muwaadin Soomaaliland aanahay ku hoos dhashay calankiisa waxaan aaminsanahay wixii qaldanna sheego hadii maanta hadalkaygan imika iyo hadallo badan oo sheegay dadku waxay u arki doonaan qaar baa oran doona ninkan waa qarandimis ninku qofku markuu la xajeclo waddanka qabo oo waddankiisii aaminsan yahay iyo wax ka sheega marka xaaladda guud ee waddanku horta waa iska nabadgelyo laakiin maanta aad baan uga deernaynaa muwaadinimadii cadaaladii garsoorkii shaqo la'aantii maanta ninka dhalinyarta jaamacadda maanta xafladdan oo kala jooga wuxuu ogyahay waxa ka horreeya wuxuu garanayaa in reer hebel wax lagu qaadanayo maanta nin dhalinyaro oo Soomaaliland jooga uu yaryahay inta joogtaana waa in balwaddii la daadagtay oo mustaqbalkoy ka haray waa in noloshii ka dhacay waa in qabyaalad ka shaqeyso meelaha fadhida waa in reer hebel lagu shaqo geeyo ninka kale u haysta inuu ka sarreeyo u haysta marka maanta dhalinyarta maadaama nin dhalinyar ahay xisbigana uu qaabilsan dhalinyarta xaaladda dhalinyartana aad ula socdo maanta dhalinyartii Soomaaliland waa mustaqbalkii ubaxii Britool maanta meel alla meel ay mustaqbalkooda hayaan ma jirto waxaanan anu u soo jeedinaa dhalinyarta inay fadhiga ka kacaan inay siyaasadda soo galaan inay iska bedelaan nidaamyadan jira hadda oo heeriyada iska tuuraan marka xaaladda guud waa sidaas walaal. Gabadha waa maasantay meesha islaantaan ee yaratay. Aad baa u maasantay. Aad ayaan kaga maacaynay waqtigaan si fursad aan si suuga. Aad baa maasantay hadii Soomaalida. Jumbo sirtu waa dhandhanka.